مدن مدحوينة أدي أبضم هتصنت هين ورئيس كندا سيسيد كسردو تلفزيون في يونيفرسال صعدال كاغن أتكت من جبلان كارهان مقالة كسمايو لدى تفاصيل لقسم حكس أبصر بسم الله الرحمن الرحيم صعدال كيغا وحواها صعدال كميدة غيب كاة صعدال أبضان أن كتاك دونو دولة قوالة ديادة oo de aan wada tashi iyo aan lahaanayno iyo ka warqab iyo inaan kala xog qaadano iyo inaan ogaado xaaladooda iyo sida tahay iyo sidaan wada shaqeyn karno iyo culaysada haysta iyo sidaan uga caawin karno marka runtii socdaalkaan waa socdaalkii ugu horeeyay oo aan doonayo inaan ku tago qaybo badan oo kala duwan ee dalka ee dowlad goboleedyada meelaha kale marka ku qorsheysan in dhawaanahan aad tagtay hadii aad leeyahay waxay qorsheysan inaan tago Puntland waxay qorsheysan inaan tago Galmudug waxay qorsheysan inaan tago Hirshabeelle ee insha Allah waana ku noqon doonaan haduu la yiraahdo in toddobaadkan madaxweyne waxa magaalada Muqdisho ku xusteen boqolkii maalmood ee ugu horeeyay xukunkaaga waxyaabaha idin qabsamay markaad miisaanto ma yihiin wixii aad filaysay xaqiiqdii dawladdaani horta runtii hadda xukuumadan wax jirtaa laba bilood waa dab aniga way dhamaaday maareeyta boqolkii maamul way dhamaaday laakiin dawladda waxaan oran lahaa xukuumadu iyadu waa laba bilood bay jirtaa runtii waxa noo qabsoomay waxaan oran karaa wax la taaban karo weeye laakiin laba bilood waa iska yartahay laakiin bilaawga waxa ummada u muuqda oo aan rabnaa inaan ummada u muujino inaan jidkan ku socono u yahay jid wanaagsan oo geed qaad leh oo aan doonayno inaan amnigii ku soo celinno ummadina rajo ku gelinno waana noo bilaabtay waxaan rajaynaynaa in aan wax badan qabanno bilaha iyo sanadaha soo socda hadduu la yiraahdo mudane madaxweyne ballan qaadiyay fara badan oo dhinaca amaanka aad samaysay oo qaarkood dhowr bilood yihiin qaarkood ilaa laba sanadood ay yihiin kalsoonida sidaas ah maxaa kugu dhaliyay runtii anaga visionkeena ama aragtideena fog waa qoran tahay waana sheegnay waana kugu celinayaa hadda waxa ugu horeeya horta inaan ummada waxaan ka ballan qaadnay dawlad wanaag dawlad wanaag macnaheedu waxay tahay in dawladda dhexdeeda ay wada shaqeyso prime minister ka madaxweynaha ugu horeeyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada kadibna dawladda Soomaaliyeed iyo caalamka maxaan ku yiraahdaa hawshaasi waxa weeye waa bilow waxaan arkaa in ay rajadu fiican tahay maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxay hadda u diyaarsan yihiin inay dawladda la shaqeeyaan taasoo ku timid runtii bisel ay ka heleen 27 sano ee Soomaaliya xogaa ay ku soo jirtay duruufiyadka annaguna aan ballan qaadnay inaan ummada si daacad ah wanaagsan ugu shaqeyn doono waana ka dhabeynaa haduu la yiraahdo su'aasha kale madana madaxweynaha jeclay inaan ku weydiiyo waxa weeye taamaanka oo sanadadii aynu ka soo gudubnay loodhan karo duruuftu waxay taagan tahay uun sidii ay ahayd ururka Al-Shabaab markay timaado maxaad sileeda waa laga qaban karaa Al-Shabaab mar walba waxay ka faa'iideystaan qaybsanaanshaha dowladda dhexdeeda iyo khilaafka dowladda dhexdeeda ah iyo dowladda iyo maamul goboleedyada runtii intii Al-Shabaab ay soo jirtay ma xoogaysanaysay waxay ku xoogaysanaysay markii khilaaf u yimaada dowladda dhexdeeda iyaguna way xoogsanaayeen maxay leeyahay dhexdooda khilaaf ma laha waa dhismaayeen marka waxa ugu horeeya aan sameeyayna waxay tahay inaan dawladda ka yareyno ama aan ka tirtirno wax leeyahay khilaaf hadii ay jirto wax kala aragti doonaasho waxa in lagu xaliyo dawladda dhexdeeda laakiin waxaan ku rajaynahay inaba ha yaraatee wax dhibaato ah in dawladda dhexdeeda ka dhiximaan anagu ka faa'iideysanayna marxaladii la soo maray iyo wixii naga horeeyay tan labaad waa inaan dhisno ciidanka qaranka inaan dhisno ciidanka inaan isku dhafno training iyo tababar siino qalabkii u baahan yihiin inaan siino waxa ugu muhiimsan oo aan mar walba ka hadalnaa mushaharaadkooda inaan siino iyo noloshooda aan ogaano ciidamada si niyadoodu ay kor ugu kacdo waxa intaas weheliya oo kale inaan isku xirno shacabka iyo ciidamada qalabka si inaan isku xirno oo ay ciidamadu dareemaan inay u dagaalayaan ama ay difaacayaan dalkooda iyagoo garab ka haysta shacabkooda mudane madaxweyne dad fara badan oo Soomaaliya ama Soomaalida badankeedu baan idhaahdeen
aad bay u soo dhaweeyeen markii madaxweynaha lagu doortay ra'iisul wasaaraha magacaawday laakiin sidaan filayna aad ka warhayso waxa wuxuugaa saluuga laga muujiyay golaha wasaaradda qaar ka mid ah dareen inta lagu wada arintaa ka qabtaa waxaan aaminsanahay sida aad sheegtay ra'iisul wasaaraha waa nin wanaagsan oo dee hawshiisa ka adag golaha wasiiraduna waxay yihiin dad wanaagsan iyaga naftigooda waa laga yaabi karaa in dacaayad laga faafiyey waxaa la yidhi been fakat run ma gaarto laakiin markaad shaqs u fiiriso golaha wasiirada dadka aan ku soo darnay kulli waa dad technocrat ah oo nin walba shaqada aan u xil saarnay intooda badan khibraddii iyo aqoontii leh taasna waxay waxaad ka arkaysaa hadda siday ula jaanqaadeen siyaasadda dowladda ama siyaasadda anigu aan keenay oo visionkayga ah iyo waxyaabaha ay qabteen waxaan ku kalsoonahay ama aan ku hanweynahay inay shaqo fiican la taaban karo ay u qabtaan ummaddana ay maaragtay hankay u qabaan ay soo dhawaato hadduu ilaahay yahay kadib shirkii caalamiga ah ee London ee Soomaaliya ku saabsanaa ballanqaadyo fara badan baa beesha caalamku madaxweyne ay bixiyeen markan ma kula tahay inay kaga dhawaynayaan waa ka dhabaynayaan markaan san aaminsanahay maxaa yeelay annagu waxaan caddeynay annagoo ka faa'iidaysanayna shirarkii hore loo qabtay oo dee tii koowaad London conferencei koowaad iyo kii labaadba innaba ha yaraatee wax miraha uusan dhalin kan waxaan u sheegnay haddii dhaqaale loo arurinayo soomaaliya dhaqaalahaas annagu inaan ku leenahay door aan ku leenahay haddana waad arkaysaanu European Union-ka inay nagu soo wareejiyeen lacagahay ummadda Soomaaliya u hayeen ama magaca Soomaaliya ku aruuriyeen annagu inaan leenahay awooddii bixinteedii awooddii cidda aan siinayno iyo inaan siday u kala muhiimsan tahay projectska ama mashruucyada ama programyada annagu aan keensanayno waxay ogyihiin dowladahan Europeanka ah haddaysan na aaminin oo aysan ugu kalsoonaan innaba ha yaraateen tallaabo la qaadin laakiin mudane madaxweyne ma kula tahay aaminaadaasi beesha caalamku inay si hawl yar ku imanayso marka la eego waxyaabihii soomaaliya soo maray dowladihii kala dambeeyey waa xaqiiqa waana laga aamin baxay waxyaabaha annaga noogu horreeya oo aan caalamka u sheegnay ummadda soomaalina aan u sheegnay aan qabanayna inay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa adduunka meel kasta musuqmaasuqa ka jira dal aan musuqmaasuq lahayn ma laha saasay tahayna waa la aaminaa marka hadda annagu qayb ka mid ah conditionada aan ku tagnay London conference ama la macaamilkan European Union-ka waxaa kow ka ah na aamina waxaan nahay dowlad hufan dowlad nadiif ah taageeradii shacabkiina haysata marka waxaan rajaynayaa insha allah sidii hadda u bilaabatay inay na aaminaan annaguna aaminaadaas inay aaminayn aan muujino inaan nahay dad wanaagsan oo hufan mudane madaxweyne khibraddaadii hore ee dhinaca siyaasadda ama hoggaamintaan idhaahde waxay ahayd muddadii koobnayd ee aad ra'iisul wasaaraha ahayd imika inkastoo balqaadyo fara badan dadka soomaalida aad u samaysay muddada kooban ee aad xilka haysay ka warrama hadda dareenkaagu siduu yahay ma ka culustay sidii hore markii balqaadyada aad samaynaysay runtii ballanqaadyadu inta badan waxay ku baysgaraysan yihiin anigu aan qaaday baahida dadka ilaahay rajada nagama qaado ummadda inaan rajo gelinno annagana aan is-aamino inaan hawsha qaban karno khasbiyan maaha boqolkiiba boqol wixii aan ballanqaaday inaan samayn doonno laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweyno maxaa yeelay waxaan la imaanay qorshahaasna waxaa ku xigaa shaqo iyo runtii daacadnimo intaba runtii dadka hadda anigu aan magacaabay ugu horreeyay prime ministerku ama ra'iisul wasaaruhu waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono hawshaas mudane madaxweyne hadda waxaad ku sugantay magaalada kismaayo maamul goboleedka jubbaland baad soo booqatay markaad eegto wada shaqaynta dowladda federaalka ah inkastoo muddo kooban oo aad xilka haysay siday kula tahay waxaan kuu sheegayaa shacab weynaha soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanayaan u sheegayaa maamul goboleedyadu runtii waxaa ka go'an inay dowladda federaalka la shaqeeyaan annagana waxaa naga go'an inaan la shaqeyno maamul goboleed dowlad goboleedyada markaan wada shaqeyno waxaan aaminsanahay waxna laga filaayo
inaan wax badan ka qaban karno ama meeshaan rabno aan gaari karno maxay yeleey waxa weeye waxa dalkan soo gaarsiin meesha uu taagan yahay wada shaqeyn la'aan dawladda dhexdeeda ah waxaan fahamsanahay waxaan u shaqeynaynaa yihiin shacabka iyo umada Soomaaliya inaan u shaqeyno anagu inaan nahay adeegayaal anagu suma shaqeyno waxaan joogeynaa waa muddo kooban intaas yar aan joogno waxaan ku balanay inaan si daacad ah oo wanaagsan